وحدوان حرونتا ده حسبك تلاده هي كلمية سومالي لان اوكولي مغالد دار جيسا غارهان هول كعان كي علي مارشال لغو قبتاي كولان انت بدن كلمية بديبا هوووينها غرب كحووين كهر قران حسبية ده اعيد كلمية يوضاني كاسو يسوق بان قابيين مزولي انت حسبك تلاده هي كلمية متري الى هادا ورسمي وكاسو بحي حسبك اسي او كوكوتما وجدد كولان كاسي ادارنا برسو حاس نسيبوناك تلفيشا كسومالي كيبل اصورة قشي ان وحكو ويديو شركاسي سيدو كلا وحيابيه ادارنا حكونا علي داهر او كامي دهايد هوين كي كاقب غالي سمار كانا كومة تليي مزولين تحسبيق عدالة دي دريل الكويد سيدو كلا ناقا حوغيها حريركا قولايا شاقران كا حسبيق عدالة دي دريل الكويد وحاسدو كلا حسيد مضان ان حكونا اي كامي تهي مشرحين تدرى داير ايلا هادا شاعي هنكو دا غارهان دانكا قبدها in isku soo taagan xilibanimada baarlamaanka Soomaaliland in xukun ugu horeyn barshaxad naga sii shirkaasi wuxuu daana bismillaahir rahmaanir rahiim aad baad u mahadsantay Faisal Maxamed aad Faisal FIFA aad baad u mahadsantay in hadii aan kaaga warbo shirkaasi wuxuu daarana in horta xaflad weyn oo ay damceen iyo abla kulmiye isugu keenan dumarka garabada wiciid iyo kulmi iyo wadan I mean maxaan ku raa inkastoo aanu deeku kala badnayn hadana maartay maxaan ku raa ma insha Allah wiciid waa ka badnay xubna kulmiye ee wadani waa ay joogeen waxa ay maartay marka uu daarana in ay ka hadlaan in aanu nahay garab kaliyata oo aanu nahay dumar oo ay nagu soo sharfeen meesha taasoo ay doonayeen in kaga hadlaan in la soo dhaafay xanaftii ay lahayd in doorashadu la soo dhaafay maxaan ku rahay deedna maantana ay tahay in dumarku ay noqdaan isku han iyo isku mid oo isu codeeyaan oo isu soo saaraan ayay daaranayd wadahadalka ma ay dhicin maanta tan dhacday mar hore oo aan ku wada galnay hablaha seminar ee aan ku wada galnay ambassador aad bay waxay u jeclaysteen maadaama ee nala ciriiriyo oo garabka ragu nagu reebayaan in aanu noqono dumarku ay mudaysaadaan oo aanu isu codeyno dabadeedna ay xaflad iyagu maadaama ay yihiin xisbi xaakinkii annaguna aan mucaarid nahay inay noo fidiyaan xafladda waxaana kaga duwantay daweey maartay maxaan ku raa waxay noo qiimeeyeen in dumarku isku mid yihiin oo laga gudbo wixii dhibaatadii doorashadu dhacday ee aynu soo dhaafnay xisbiyada iyo waxa aanu noqono wax la ilaa dumarleen oo isa soo saara oo isu codeeya taas ayay kaga duwanay aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa garabkii haweenka ee heer gobol iyo heer qaran ee ay hoggaaminaysay dalays oo ah gudoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga kulmiye maxaan ku dhahaa dhammaantood hablihii anoo aan kala saaraynin dhammaantood waxaan ugu mahadnaqayaa sidii qiimaha badnayd ee sharafta iyo karaamada ku jirtay ee naloogu soo dhaweeyey meesha ee naloo karaameeyey iyo sharaftii aanu kala kulannay iyo wanaagii iyo wadahadalkii qiimaysnaa ee aanu meesha kala kulannay meel fiicanna waanu ka gaarnay inaanu midowno oonu isku mid noqono oonu dumar ahaan xisbiyada intaanu xaggadnaba ka tuurno inaanu dumar ahaan isku soo saarno oo aanu doorashada iyo dalka waxaan u qaban karaynaba aanu muujino ayay ahayd aad baan ugu mahadnaqayaa hablihiisa qiimaha badan xisbiga ay lahaayeen xisbiyada iyo dhibaatadiina soo martayna wax la ilaaway oo dee maanta xisbiga marunba fuuli doona maanta kulmiyaha markii labaad fuulay iyaguna way hanaynayaan oo way ka sheegeen meesha waanan wadahadla inkastii saxaafaddu ay dibad joog ka ahayd oo aanay soo gelin haddana waxay joogtay marwada dalka roode ayaa joogtay oo iyana kasoo qayb gashay wasiirka wasiirada kasoo qayb galay ee dumarka oo hinda unay ka maqnayd shukri baa joogtay waxa joogtay maxaan ku raadayay in yuro abiba joogtay marwada madaxweynaha joogtay maxaan ku raahaa waxay sheegeen inay markooda taageeri doono iyaguna madaxweynaha kale ku soo baxa diyaarna ay yihiin dalkana aan la wada dhisto maantana madaxweynaha inoo kacay inuu kaasuun mucaad iyo muxaafid ba madaxweyne u yahay aad baan noogu hambalyeynaynaa madaxweynahana salaan qiimo badan baan u diraynaa waa madaxweynaha iyagii sharaf iyo karaamu naga mudan yahay mucaarid iyo muxaafid bana isaga madaxweyne u ah oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Somali Cable Hargeysa